gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciid mudane Faisal Cali Waraabi ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Burco waxaana taageerayaal tiro badan kaga hortageen duleedka Burco gaar ahaan magaalada Qoyta oo 25 kilometir u jirta magaalada Burco soo dhaweyntaasi kadib waxa goob fagaara uu kula hadlay mudane Faisal Cali Waraabi gudoomiyaha xisbiga u ciid xafiis ka mid ah xafiisyada uu ku leeyahay xisbiga magaalada Burco maanta waxa inoo yimid xisbigii guusha xisbigii horumarka xisbigii cadaaladda way maragna labadii xisbiga kale ee dalka ay noo tirineynay maanta heerka ay marayaan nimanka caawa isku haysta baarlamaanka gudiisi kuma aamini karayno dalkan aynu leenahay maxaa yeelay dagaal waynu ka daalay dhibaato waynu ka daalay nimanka caawa baarlamaanka hortiisa isku haysta berita doorashada maxay ku kala baxday dawladda Soomaaliya waxaan u sameysanay in meel kasto qof reer Soomaali jooga ixtiraam ku helo oo ilaalisa calankaas ilaaliyaan u sameeyna walaalayaa waxaan u maamulsan waxaan sameeyni burciye barbariye hargeysa ciir gaabeen ka taagnaato waxaan sameeyna meel kasto qof reer Soomaali leeyahay inuu sharaf ku yeesho ilaaliso maanta la waa ogtiin meel aan sharaf ku leeyin ma jirto walaalayaal maxaa yeelay inaga isku maqan walaalayaal maxaa yeelay inaga hoos isku eegna waxaan doonaynaa dalkan inaan isbeddel ku sameeyno oo sharaf u sii soo celino oo quruxdeena soo celino oo barwaaqadeena soo celina doona walaalayaal sidaa ku abshira khaatimo khaatimana waa soo dhameeyna insha Allah taala Soomaalida wala midaynaya inagoo mid ah ayaynu gelinaa insha Allah taala walaalayaal doorashay gelna walaalayaal محمد سعيد قحنوك تلفيشنك عالمي قارتين مقالة برعو